waxaa halkan booqasho ku yimid wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda dimuqraadiga soomaaliyeed mudane xasan khayre cali. Wafdi uu hogaaminayo oo ay ka mid yihiin wasiirka qorsheynta iyo wasiir dowlaha arrimaha dibadda iyo qaybo kale wafdiga ka tirsan, galabtaydan kusoo dhaweynay Addis Ababa, waxayna halkan u yimaadeen in booqasho gaaban oo muddo maalin ama laba maalin qaadan doonta ay ku joogi doonaan waddankan Ethiopia, oo uu ku marti qaaday ra-iisul wasaaraha dalkan mudane Abiy Ahmed. Muhiimadda ugu weyn oo muxuu ahaa wafdiga Prime Minister-ka halkan u yimidna waxaa ka mid waxay tahay in isu soo dhawaanshaha labada waddan iyo wax wada qabsiga ha noqoto dhanka ammaanka iyo nabadgelyada iyo xasiloonida gobolka ha noqoto mid gaar ahaaneed oo labada waddan ka dhexaysa, ha noqoto iskaashiga xagga ha noqoto waxbarashada oo kale oo dowladda Ethiopia ay scholarship ay siiso dowladda Soomaaliyeed, iyo midda ugu weyn oo ah heshiis ahaa horey u jiray Prime Minister-kan uu ogaa oo ahayd in loo sameeyo guddi isku dhaf ah oo high level ministerial committee ah oo labada dowladood oo Soomaaliya iyo Ethiopia, oo guddigaas oo muxuu ahaa ka shaqayn doona siina wadi doona wadahadaladii iyo isafgaradkii xukuumadda Soomaaliyeed, madaxweynahana uu isagana sidoo kale halka mar u yimidna ay ka wada hadleen. Marka muhiimadda ugu weyn wafdiga u yimid waa inta ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa waxay kulamo la yeelan doonaan xukuumadda dalkan Ethiopia oo ugu sarreeyo Prime Minister-kooda Abiy Ahmed. Waxaa kale ay la kulmi doonaan African Union Commissioner-ka Muusa Faqi, waa ay la kulmi doonaan.